agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa dableey hubeysan waxay ku afduubteen degmada cabudwaaq ee gobolka galgaduud inkasto ilaa iyo haatan aan xog laga heyn halka ay la aadeen dableydaasi mas-uuliyiintaasi ay ka afduubteen degmada cabudwaaq ma jirta ilaa iyo haatan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo ka hadlay dhacdadan ka dhacday degmada cabuduaq ee gobolka galgaduud xilli maanta la qorsheynayay in doorashada golaha deegaanka ay ka qabsoonto magaalada cabuduaq ee gobolka galgaduud cabduqaadir maxamed c b i t v muqdisho